حين تاجن هاي قابتي وطبكو كك عاي إن حالي ما هي حبين هرة إن إدباتها الخسارة هل حد تريك سو قاردي دمان بدي كان عصت هذه مقالة توكو تاله وها عينو بحنا دور وربحنا ضو هرة وقت كان حاضر كا أوش قدي عي سعته ندي فنتي ماشا إيو وحي هري إن إسكو أورنتي سي qashinkii meesha aan dabku kaga tagay ayaa mi ka sii fiican u socdo barbarkayga waxaad ka aragtaan cagafti oo shaqeynaysa waxa kale iyadana socota hawlihii kale ee dhamaan een sidii loo samato bixin lahaa een dhibaatooyinkii meesha ka dhashay gudidii hawsha loo xilsaaray ee hawshaydi si fiican u wato waxa kale iyaguna hawshoodi wada injineeradii laga soo diray wasaaradda hawlaha guud oo barbarkayga taagan oo qiimeyntii iyo qaab dhismeedkii wixii ku burburay dhisme een qiimintoodi ku guda jira waxa kale iyaguna barbar socda een gudidii kale ee ganacsatada ay iyaduna qiimeynaysay een diwaan gelinaysay ganacsatadii oo ku leeday dhaqaalahoodu dabkii ka kacay habeenka dhaweeyd een suuqa ganacsiyadka magaalada Togo Chaale waxa waqtigan xaadirka barbarkayga taagan wasiirkii wasaaradda hawlaha guud oo warbixin kooban inaga siin doona warmurtiyeed ka soo baxay kulan muhiim ah oo aan galay muhiimaddu waxay tahay in halkan aanu taaganay waa goobtii uu ka bilaabmay dabku ama dhulkii gubtay ee ganacsigii Togo Chaale ee ganacsatadii ka tirsanaa qaranka Soomaaliland shacabkooda u adeegayay bulshada ahaa maalqabanada u adeega bulshada iyo dalkaba mid soo dejiya iyo mid tafaariiq ku iibiyaba wixii dhacay waa dhaceen oo lama yidhaahdo maxay wax u dhaceen laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in dib aan waxaasi u dhicin inta dadaalka bilaaban dadaali kara inuu dadaalo iyada oo go'aamada wasiiradu oran doonaan hal mid un baan doonayaa bulshada reer Togo Chaale inaan idhaahdo war go'aamada gudidiina ganacsatadu idinla yimaadaan iyo maamulka degmadu inaad u dhibirsanaataan mar kasta waxbaa lagu kala tagaa wixii ma fulaan muhiimaddu waxay tahay in sharciga loo hoggaansamo la qaato waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada reer Wajaale anoo ka tacsiyadeynayaa dabkii iyo khasaarihii gaaray dabkii laba casho ka hor qabsaday magaalada in alla intii ku xoolo beeshay waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu u cawad degdeg ah ugu cawal celiyo mar haddaynu caafimaad qabno cidna inaga dhimanna xoolaha awalba waynu shaqaynay iminkana waynu shaqaynaynaa insha allah intaa kadib ganacsatada reer Wajaale odayaasha ruqaasha shuyuukhda dhammaan waxaan ka codsanaynaa ama amiirta dowladdu soo saarto ee ku saabsan dhinaca badbaadada dabka inay u hoggaansamaan arrintan dabku way nagu soo noqnoqotay dhowr joor bay dhacday maalin walbana khasaare ina gaarsiisaa khasaarena uma taagnaan karo waa inaynu bini aadan baynu nahay ka fakaraa sidii khasaare dambe oo inagu yimaada loo yarayn lahaa wasaaradda hawlaha guud ahaan halka waanu joognay ilaa shalay markii dabka la damiyey cagaf-cagafyada iyadii injineerada iyadii iyo dhammaan aqoonyahankii wasaaraddu anigu shalayna waan joogay maantana waan soo noqday waxaan doonayaa inaan halkan guud ahaan ummadda Soomaaliland uga sheego in wasaaradda hawlaha guud ay bilowday Wajaalena ka bilowday qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka magaalo kastaba ha ku yaalaan iyadoo lagu hortagayo dhibaatada soo noqnoqonaysa iyo khasaaraha badan ee maalin walba inagu soo noqdo maanta waxaanu joognaa waa suuqii Wajaale iyadaanu dhameystiri doonaa ilaa aanu dhameynana ka tagi mayno waxaanu ku xijin doonaa insha allahu ganacsatada suuqa gobolnimo waxaanu ku xijin doonaa suuqa Burco sidaa ayaanu dalkoo dhan u wadi doonaa ay isugu xigi doonaan buuraba ku sii xigi doonta
صدح البلاد أو سعودي وحن دورنا إن شاء الله إلهينا كبرينا إنه نلاقي رب قلوا سوقي ذا ذلك إنا نحاجاتنا وسوق يلا مري كرو دم دمسك جري كرو ليت كود ونكسي هاي وحول بابا عنه توها إن شاء الله كدقنا تدوينا هير وشالة إما أنت مقارد ودي أنا نشوجنو سوقي شوجنو يجا وحن نفرينا إما كشربا نكسب بحني وزير كيسكارسينتا برس عبك قبلك iyo guddidi ganacsatada iyo odayaashiba waxaan isla qaadanay muddo 3 xasho gudahooda oo ka bilaabmaysa bari in la furo hadhadka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada waxaan jeclahay saxaafadu hadhow inay duubto hadhka hortayda sababtoo ah markii la baaray arimihii dhacay wuxuu ka qayb qaatay si gudbinta dabka sakadaas hadday gubato wuxuu u talaalaya sakada kale madam waxay soo hayaa ay loox iyo leerki iyo jinka diibayeen arintaas amar weeye saddexda casho kadib ganacsatada ama meherada horteeda ka fujin doonta agaftaas laga fujin doona wuliba ganax baan saari doona arintaa waxaan jecelahay dadweynahaana ka codsanayna ganacsatada ka codsanayna meheradleeda ka codsanayna inay fuliyaan waanu isla qaadanay gudida qodayaasha maamulka degmada gobolka iyo wasiirada kaleba waxaan mar labaad halkan aniga gudbinaya tacsiida iyo tiraanyada dadkii ay habeen hore hantidoodii halkan ku baabaday waan leenahay ilaahay cawd khair qaba haydinstiyo oo maalintii labaad ay shaqo socoto kulay sidaa hore u sheegeen madaxda kale gudiye kala duwan baa shaqada gacanta ku haysa wasaaradda howlaha guudna dib u soo gurtay ilaa wasiirkii baaba maanta inala jooga waxay gacanta ku hayaan iminka ay gurayaan habeeyey waxyaabihii ka tagay dab iyo khasaare ka dhacay ay cagafti u gurayaan oo gacanta ku hayaan sida wasiirku sheegay kulli talaabooyin badan bay qaadi doonaan madaxweynuhuna wuxuu u siiyay awood buuxda wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dhulka in dhammaan suuqyada dalka ay qorshe u sameyso lagu yareynayo khasaaraha ka dhalanaya dabka annaga markaa waxaa noo yaala in suuqan wajaaro lagu bilaabay hore wasaaraddu qorshe u samaysay wax badan laga qabtay wadooyinka xidnaan jiray maanta way furan yihiin inta hadhayna inaan ku caawino suuqyada kale dalkana aan wax kala qabanno marka waxaan leenahay wasiir shaqooyin baad qabateen marka kasta wada bulshooyinta ree wajaalana inay soo dhaweeyaan dowladdu wax ka shaqeynaysa badbaadadiina dowladdu wax ka shaqeynaysa wadantiina dowladdu wax ka shaqeynaysana haddii dab yimaado inagu dabka ma xukumi karno waxaa badan baa keeni kara dab laakiin hadduu yimaado in la yareeyo khasaarihiisa taasayn maanta u joogna halkan sidaa uu sheegay ina kolley harhka ugu horeeya tallaabooyin kaloo badanna way daba socdaan markaa in muddadaa 3 gudahooda waa wax gelin lagu dhammayn karayo haddii loo dhaqaaqo weeye saxaafaduna bal haddii dees ay u socoto 3 maalmood way idinla socon doontaan waxa kale iyaduna jirta in baaq halkan uga dirayo dhammaan cid kasta oo wax haysa inay caawiso dadka kulli guddi heer qaran lagu dhawaaqi doonaa guriya dibadba dadkaasi waa dad musiib ku dhacday wax iyagu ay doonteen maaha waa musiibo ilaah keenay qof walba walaalka iyo walaasha xoolo badan ku noqday waxa weeyeen gacanka geyso akoona la furi doonaa xogtana la ila soo wareegi doonaa.